Itoobiyaan ah ayaa maanta ku biiray sugidda amniga dhulka Mareeb oo martigelinaysa doorashooyin. Sharmaarke Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray. Wararka ka imaanaya magaalada dhulka Mareeb ee xarunta maamulka galmudug ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiyaan ay gaareen magaaladaasi. Ciidamadan oo ku hubaysan in hubka noocyadiisa kala duwan watana gaadiidka xamuulka ciidamada ee loo yaqaan Uuraalka ayaa waxay gaareen garoonka Ugaasnuur ee magaalada dhulka Mareeb ee caasimadda galmudug iyagoo ku biiray ciidamada Jabuuti ee ku sugnaa halkaasi. Militariga Itoobiya ayaa qamiistii soo dhexmaray magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud kadib markii ay ka soo tallaabeen xuduudka labada dal. Ciidan kale oo Itoobiyaan ayaa waxaa la soo sheegayaa inay ku wajahayeen magaalada dhulka Mareeb si ay amniga magaalada u xoojiyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dareen ka muujinaysaa in helusunahay caqabad ku noqoto amniga magaalada dhulka Mareeb iyo doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxtooyada galmudug. Madaxda ehelusunna ayaa waxay dhawaan iska diideen inay qayb ka noqdaan dhismaha galmudug ta cusub sababo ku aadan iyagu ku andacoonaya dowladda Soomaaliya aysan meel marin heshiiskii ay bartamihii sanadkii hore wada gaareen. Qodobada ay labada dhinac ku heshiiyeen ayaa waxaa ku jiray qodobo qeexaya in ahlu sunna 35 xubnood laga siin doono baarlamaanka cusub ee galmudug tiyo ay dib uga laabteen dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo ahlu sunnada galmudug aanay weli qaadin tallaabooyin lid ku ah dhismaha galmudug ta cusub, haddana waxaa meesha laga saari karin suurtagalnimada inay caqabad ku noqon karto dhismaha maamulka cusub. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado. Safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Turkiga oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed uusan wax saameyn ah ku yeelan doonin go'aankii dhawaan ay soo saartay dowladda Turkiga ee ahaa in iqaamada aan la siin doonin dadka dalxiiska ku gala gudaha dalka Turkiga. Ambassador Cabdullaahi Jaamac Maxamed Ciidiid ayaa sheegay in uu maanta la kulmay madaxa hay-adda socdaalka Turkiga isla markaana uu cadeeyay in dadka Soomaaliyeed uusan saameyn doonin go'aanka dowladda Turkiga ay ka soo saartay fiisaha dalku galkeeda. Ambassador Ciidiid, safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga, ayaa intaasi waxa uu raaciyay in madaxa hay-adda socdaalka Turkiga uu kala hadlay sidii fiisaha loogu fududeyn lahaa, waqtigana loogu kordhin lahaa dadka caafimaadka u taga dalkaasi. Sanadkan 2019, in ka badan 11,000 oo Soomaali ah ayaa dalbatay dalku galka fiisaha Turkiga, waxaana la siiyay in ka badan 7,000 oo Soomaali ah isla markaana wata baasaboorka Soomaaliga, ayuu yiri Ambassador Ciidiid. Soomaaliya ayaa ka mid ah dhowr dal oo uu xiriir dhow kala dhexeeyo dalka Turkiga, iyadoona dalkaasi ay joogaan arday fara badan oo wax ka barata gudaha dalkaasi. Urur goboleedka IGAD ayaa 10 sano kadib kulan maanta ay yeesheen, waxa ay ku doorteen hoggaan cusub iyadoo xukuumadda Soomaaliyana ay faahfaahin ka bixisay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa mar kale faahfaahinaya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka qayb galay shir madaxeedka joogtada ah ee 13-aad ee IGAD ayaa soo dhaweeyay qorshaha dib u habeynta urur goboleedka IGAD oo ay isku raaceen madaxda ka soo qayb gashay meertadan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in IGAD ay ka doonayaan inay noqoto madal ka soo dhalaasha himilada ay ku qabaan shucuubta gobolka, kana turjunta dhammaan danaha dhaqaale iyo siyaasadeed ee dowladaha ku midaysan, sida lagu daabacay war qoraal oo ka soo baxay Villa Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambassador Axmed Ciise Cawad oo kulanka IGAD kadib la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii la isku raacay. Waxaa magaalada Addis Ababa goor dhaweyd ku soo dhammaaday shirweynihii kalfadhigii IGAD 13-aad. Kalfadhigaasi wuxuu ahaa mid muddo la sugayey, muddo ka badan 10 sano aan qabsoomin. Maanta ayuu qabsoomay in la go'aamiyo qaabka cusub ee dhismaha urur dhismeedka IGAD oo la ogolaaday, iyo in xeer cusub oo ay leedahay IGAD la sameeyo, kaasoo dib loo dhigay wadahadallo dheeraada u baahday. Waxaa kaloo meesha looga hadlayay in guddoominta shirka iyadana la doorto, taasoo awal ay ahayd Itoobiya 10 sano lasoo dhaafay, laakiin maanta la go'aansaday madaxdu isku raaceen in guddoonka shirka IGAD ay la wareegaan dalka Suudaan. Shirkaasi guul buu ku soo dhammaaday. Ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduug ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee urur goboleedka IGAD ee sanadaha soo aadan. Cabdalla Xamduug ayaa waxa uu xubin ka ahaa guddiga dhaqaalaha qaranka ee Soomaaliya kahor intaan loo magacaabin xilka ra'iisul wasaarnimo ee dalka Suudaan. Waxaana xusid mudan in shir madaxeedka 13-aad ee urur goboleedka IGAD in galabta lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana laga soo saaray go'aano.
gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u cid ee Soomaaliland ayaa madaxda dawladda federaalka waxa uu ku eedeeyay in ay qorsheynayaan inta kada hadalka ay ku wareejiyaan Itoobiya. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan dhameystiray. Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cid ee Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay kulamo oo magaalada Nairobi uu kula qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madobe, xubno ka socda ururka ONLF iyo wakiilo beesha caalamka ah. Gudoomiyaha ayaa sheegay in siyaasiinta ay ka wada hadleen kana tashteen inay ka hortagaan qorshe ay wadaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya ee Donald Momota iyo dalal kale oo ay ku doonayaan in degdegaha Soomaaliya lagu wareejiyo Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxda ay ka shireen sidii Soomaaliya loo badbaadin lahaa. Dad kale oo iyaguna reer Soomaaliya oo iyaguna meesha ku balansaneen ayaanu aanu tegey madaxda reer Soomaaliya ka tirsan masiibadan waxaan kula kulmay iyaguna markaa jooga oo qolada on elf tahaa Axmed Madobe kulmadan waxaanu ka tashanay un si Soomaaliya loo badbaadin lahaa iyo Soomaaliland si looga hortagi lahaa qorshaha wado safiirka Maraykanka iyo Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ila dooniyan Soomaalida geeska joogta inay Itoobiya liqdo si ay badiheena ay qabsadaan fikraddii mililik intaa laga hortago Soomaali badbaadiyo ayaanu ka tirsanahay alxamdulillah rabbi caalamiin. Waxa wada sayay in la doonayo yamaat ninka ambaasiyarka inuu wado in Soomaaliya iyo Eritrea isku dalo uu ka dhigo federation system, taasna ay keeni doontaa in dowladaha yar ay liqdo Itoobiya si ay badaha u qabsato. Afar dekad uu bixiyey, afar dekad uu bixin karaa farmaajo dekad. Geeduhu ka dhashay dekad qura ma leh. Dekadaha wax la bixinaya. Codka gudoomiyaha xisbiga mucaaradku cid ee Soomaaliland Faisal Cali Waraabe waxa uu dambeeyay warkii wariyaheena Cali Cilmi Salaad. Warka habeen ee keenin ayaadna weli la socotaan markana akhbaaraadkii caalamka. Ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq Cadil Cabdul Mahdi ayaa gudbiyay warqadiisa iscazilaada sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay xafiiskiisa. Iscazilaada ra'iisul wasaaraha Cadil ayaa ku soo aadaysay iyadoo dibadbaxyadii ugu dambeeyay ee dowladiisa looga soo horjeeday ay ku dhinteen in ka badan 40 ruux. Go'aanka iscazilaada ra'iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii hogaamiyaha shiicada dalka Ciraaq uu cambaareeyay awoodda ay ciidamada Ciraaq u adeegsadeen dibadbaxyaasha. Ku dhawaad 400 oo ruux ayaa la sheegay inay ku dhinteen tan iyo markii ay bilowdeen dibadbaxyada bishii Oktoobar. Ciraaqiyiinta ayaa dalbanaya shaqooyin badan, musuqmaasuqa oo lala dagaalamo, iyo adeegyada dadweynaha oo sare loo qaado. War qoraalaha ka soo baxay madasha xisbiyada qaran isla markaana loo diray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in aan loo dulqaadan karin xadgudubyada ciidanka Itoobiya ee aan AMISOM ka tirsanaan ee Soomaaliya ku sugan. Qoraalka ayaa lagu sheegay in ay ciidanka Itoobiya 6 bisha November ay xireen gudoomiyasha degmooyinka Luuq, Balad, Xaawo iyo Doolow iyadoo lagu soo qasbay sida ay sheegeen in ay iska diidaan maamulka Jubbaland ee uu hoggaamiyo Axmed Maxamed Islaam Madobe. Sidoo kale madasha xisbiyada ayaa ciidanka Itoobiya ku eedeeyay in ay 19ka bishan ay madaxweyne ku xigeenka Jubbaland Maxamuud Said Aadan u diideen inuu booqdo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidanka Itoobiya ay farageliyeen doorashadii sanadkii 2018 ka dhacday magaalada Baydhabo, taas oo rabshado ka dhashay ay ku dhinteen tiro shacab ah oo ku jira xildhibaan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhaawaca tiro kale. Madasha ayaa walaac ka muujisay doorashada lagu wado inay ka dhacdo deegaanada maamulka Galmudug, waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya ay farageliin ay ku hayso. Arrintan ayaa timid kadib markii dhawaan gudoomiyaha degmada Luuq uu shaaciyay inuusan aqoonsanayn maamulka Jubbaland taa beddelkeedana uu hoostago wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya inta maamul cusub oo loo dhan yahay sida uu hadalka u dhigay gudoomiyuhu loo dhisayo Jubbaland.